maamulka jaamacadda jamhuuriga ee culuumta iyo tiknoolajiyadda ayaa maanta u qabtay xaflad isugu jirta sagootin iyo dardaaran 4 arday oo ka mid ah arday markaasi u bixi doonta waxbarasho 6 bilood ah oo dalka Turkiga ah gaar ahaan jaamacadda Middle East Technology University MITU barnaamijkan oo ah arday isdhaafsi student exchange program oo ay maalgelinayaan midowga Yurub ayay sanadkan ka faa'iideysan doonaan qaar ka mid ah aadada jaamacadda jamhuuriga marti sharafkii iyo macallimiintii waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ardada la dardaarmay isla markaana bogaadiyay maanta waa Soomaali magaca Soomaaliya magaca jaamacadda iyo madaxa maxaa laha ardayda Soomaaliyeed ayay matalayaan waxaan rajaynayaa inay kaalintooda ay ka soo bixi doonaan waxaan si gaar ah sidoo kale ugu mahadcelinaa macallimiintii fursadan u siiyay in arday Soomaaliyeed oo maanta waddanka Muqdisho ama dalka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho wax ku bartay inuu fursad u helo program oo Turkiga ah 6 bilood wax ku soo qaato semester uu soo laabto marka waalid ahaan farxad inoo tahay programka la idin diray halka sanaa inaad si fiican uga soo maray dhilasaan oo dadka walaalihiina idin ka dambeeyeen aad Google xaar fiican u noqotaan waxaa laga yaabaa laftigiin inaad jaaniskan la idin siiyay oo halka sanaa intii la idin bogey scorekiina wixii la arkay loo dhameeyay oo maba naga tagaysan basii dhameystay hooshiina oo shahaada jaacad inta idin dhamaan dhameystirta marka insha Allah waxaan idin ka rajaynaynaa sida la idin soo xushay oo idinkana nasiibka nimaasha idin ku keenay jaamacaddan kalsoonidaas idin ku qabto in aad ka soo miray dhalisaan qaar ka mid ah ardada u baxaysa waxbarashadan ayaa iyagana dhankooda ka mahadceliyay fursadan qaaliga ay markaasi siisay jaamacadda jamhuuriga ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo inoo suurtageliyey fursadaas weyn inuu inoo siino anigoo aan u hadlayo afka ardayda hadda baxayso waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa jaamacadda jamhuuriga oo fursadaas qaaliga ahna siisay in hal semester aan dalka dibadiisa aan ku soo qaadano waxaan rajayn doonaa anagoo magaca xambaarsan jaamacaddeena sidoo kale magaca Soomaaliya anagoo xambaarsan inaan guul ka soo hoyno safarkeena bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah macallin Cabdiraxmaan oo ah ardada ku guuleysatay u baxayso jaamacadda MITU dufcadii u horeysa jaamacadda tirsanayso waxaan halkan ugu mahadcelinaa horta mahad gaar waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey anigii tiimkayga inaan u baxno dufcadii u horeysa jaamacadda tirsanayso in aan nahay oo loo dirayo jaamacadda MITU waxaa halkan ugu mahadcelinaya waalidiinteena aynu soo garab istaagay oo maaragtay halkan soo gaarsiiyay magaca maamulka jaamacadda waxaa kaloo rajaynayaa in aan maaragtay la soo laabno guul iyo anagoo gaarnay hadafkeena si aan ugu noqono ardada kale naga dambeyso sanadada dambe la diri doono ugu dambeyntii waxaa soo xiray hadalka gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda jamhuuriga cabdirasaaq warsame cabdulle gudoomiyaha ayaana ardada kula dardaarmay inay joogteeyaan dadaalkooda si guulo ay ugu soo hoyaan jaamacaddooda iyo dalkoodaba islaan kadib waxaan maanta halka u joognaa arday aan rabno inay Turkiga u aadaan waxbarasho hal semester barnaamij isdhaafsi arday ama student exchange program jaamacad Turkiga ku taalla oo xiriir aan la lahayn ayaa barnaamijkan ka wada shaqeynay waxa ay noo ogolaadeen inaan 4 arday aan jaamacaddaas u dirno waxaa la yiraahdaa jaamacaddaas Middle East Technical University ama MITU jaamacaddaas waxaa barnaamijkan la yiraahdaa Erasmus program waxaa lagu talagalay mashruuc ay lacagtiisa bixiyaan waa Yurub European Union-ka jaamacadaha Yurub ayaa arday jaamacado kale ka yimid sidaas oo kale ku qaato ama semester ama laba semester ama wixii la midka ah barnaamijkan markii ugu horreysay waaye ardaydan ay ka faa'iideysanayaan jaamacadda jamhuuriga ardadeena waxa aan sameynay in la shaaciyo barnaamijkii oo lagu shaaciyo social media jaamacadda iyo website jaamacadda iyo gruubyada ardada kabacdina loo soo tartamay ku dhawaad 100 arday ayaa soo codsaday guddi jaamacaddu ay u sameysay ayaa jiray oo muddo bil iyo xoogaa ka shaqeynayay arday soo codsadeen 100ka ku dhawaa waxaa loo sameeyay shortlisting shuruudo waxaa jiray jaamacadda ay ka rabtay shuruudihii ardayda soo buuxiyay ayaa waxaa loo ballamay imtixaan English ah imtixaanka Englishka ahaa ayay galeen ilaa 18 arday ayaa kusoo guuleystay imtixaanka Englishka ahaa
سيدي تبنكي أردي أي حدنا وحلو بلمي ورسيو لا يشي سؤال لويدين أي سؤاله ورسي دي يو إنجليش كي انتحان كي هاي نمان مركلس كدري أردي نسيب كوي على تي يا وحين غدين أردي ما أنت عن هل كان أوسا ما ين البرنامج كان وهرب مركل أردي ذن طبعا والد كي يمام مركل ويلحد الدورانة إن مركل روحهم بلينه مريم نذان حسين وربعين تدلسن مقدشو.